مرتندر يا دادون تماريلا سيدا دفتان عروشة كديغان لا مرتندر يا دادون تماريلا سيدا دفتان عروشة كديغان لا daawadayaa meel kastoo aad joogtaan kuna sugan tihiin xilligana aad ka daawanaysaan barnaamijkan toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Cali Bashiir Cabdi oo loo yaqaano Cali Danto inta barnaamijku socdo waxaad kaga bogan doontaan qaar ka mid a suugaantiisa iyo weliba heesihiisa dhaantada u badan sidoo kale taariikh nololeedkiisa ayaanu wax markaasi aanu ka weydiin doonaa si idinkana aanu idinku soo gudbinno safarkiisa magaalada Hargeysa uu ku joogo ayaa sidoo kale inoo dheer Cali aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa oo mahadsan tahay nimco adiga iyo baahda hoon keebalba aad baad u mahadsantin aadna waa idin salaamayaa haddii aan u gudbo taariikh nololeedkayga magacaygu waa Cali Bashiir Cabdi kow shaqada waxaa weeye reeqaylo anaa fanaaniin okay waxaa weeye waxaan ku dhashay degmada Cadaale oo gobolka Shabeellaha waxaan ku raadaaye waxaan kusoo barbaaray halkan wax ku bartay waxaan ku noolaa Jigjiga waxaanan re marka la tirsadayna DDS waxaan ku raadaaye waxaana nin faami leh waxaan ku raadaaye xaasi ilmo leh waan gartay hooyo iyo caruur maxaa ku raaday walaalalaan leh oo joogaan macnaha inuu liyeen waa gartay taarikhdaas si uu kooban ka Allah ilaahay waa ka taasi waa taariikhdaadii oo kooban tan fankay inuu soo noqonna waxaad tiri gobolkaasaan ku dhashay magaalada Jigjigaad laakiin haatan fankaagu uu si weyn uga hirgalay halkaasaad intii dambe ku nooshahay magaalada Jigjiga halkaasaad kula baxdaan rajaynaya magaca dhaanto oo dadka soomaalida ku dhegaystay kuugu bixiyeen mise magaaladaadibad adoo yar kala soo guurtay maya maynaba waxa horta magaca Cali la yidhaahdo waxaabqaad badan yahay waan gartay marada dharka la xidha waxaa jira moogta dhar markaad aada xaab ku qaada oo kolba waxa weeye markaad socoto kale dharta dhex marayso urursadaa jira moogta waan gartay marka magaca Cali la yidhaahdo siisa horto waxa weeye magaca qaad badan yahay magaca aada ugu dulqaad badan weeye aad iyo aad magacyada kale waxay qaadi karaan buqaadaa hadday noqoto ayuu magaca dhan baa ku dhegayaa waa lagu lifaaqi karaa Cali Hebel Cali Hebel Cali Hebel Cali Hebel Cali Hebel marka magacan Cali la yidhaahdo waa magaca ugu dambeeyay hadaan yidhaahdo laakiin maalintii la ii bixiyay magacii lagu bilaabay ilaa maanta halku taagan heebaan ayaan ku bilaabayaa waxa weeye lama soo too koobi karo in baasha loo qaato saada loo qaato kadib in halkaa laga horreeyo mooyaane lama tiri karo marka magaca horreeya laygu wanqalay wuxuu ahaa Cali Xaydar eegana waxa se u socta socota Cali Dhaanto maraya iminka marka dhaantada magaca jaxaweye intaan fanaanka noqday aan soo heesaga dhaanto ka soo aanbaxay magacani raacay fankaygu la socda Cali Dhaanto waan gartay runtii waxaad tahay dadka kugu yidhaahdaan ay kugu tilmaamaan inaad tahay boqorkii dhaantada taasina waxaad ku mutaysatay dardar cusub baad u yeeshay dhaantadu meel bay taallay dhaqankii soomaalida oo meelo gaara iyo dacaweysyada iyo munaasibadaha iyo aroosyada laga tuminayey laakiin waad soo kaxay si magaaladii baad soo gelisay muusig casriyana waad u yeeshay walow fanaaniin kaaga horreysay ay jiraan oo kow iyo laba ah haddana laakiin adigu waxaad tahay fanaan si weyn loogu bartay oo mar keliya muuqaallo u sameeyey TV-yadana markaasi ka hadlay arrinta adigu inaad ku tilmaaman tahay markaad aragto dareen nooceeye ku samaysa dhib horta markood maasan tahay horta Ilaahay baa boqoray markood boqornimada Ilaahay baa leh boqorkan dhaantada horta qofka nimco waxa weeye soo magac iskuma bixiyo midda labaad way jiraan fanaaniin dhaantaysa ama horay waxa weeyaan hal iyo laba dhaanta u qaaday laakiin albo dhammaystiray ama qof keligii u guntaday si gaara ugu guntaday inuu macnaha fankiisa dhaqan keliya ka dhigo waxaan malaynayaa anig ka hor musan jirin midda labaad aniguna waxa weeye tala iyo gubaabo badan baan macnaha ku bilaabay hadday tahay macalimiinteydii iyo hadday noqota dowladda deegaanka soomaalida oo ayaga naftigoodu macnaha ila garab taagnaa oo gubaabo qof gaaro macnaha loo selecti gareeyey inuu soo saari karo wax bay ahayd marka anu magacan boqorka dhaantada dadku way yidhaahdaan laakiin anigu cali ahaanteeda iskuma yeeri karo boqorka dhaantadaan anu because isma siin karo magaca hadana anugu isa siiyo idhaahdo
walaal barasho wanaagsan boqorka dhaantadaanahay xawaaluka caariya meesha ma garatay marka boqornimada waa la bixiyay ciddii bixisayna anuu ma garanayo dad iga dambeeyo dhaantayina way jiraan waxa weeye niman hore oo dhaanta soo qaadayna way jiraan kolay muusiga reegaga dhaanta way jiraan heeso aan maqlay marka maadaama aan ahay qof dhaantada kuwa macnaha fildhigaygu maadaama dhaqan gaara yahay bulshada way igu magacowdaa inaan boqorka dhaantada laakiin aanu isuma codayn waa tahay alla ilaahay taasi weliba kolba waynu kusoo noqon doonaa su-aalaha iyo isxog wareysiga iyo waxyaabaha kale dhankii waxaan u tegayaa suugaantaadii albumna kala duwan oo kuwan ugu dambeeyay albumka u dambeeyay un heesihii soo qaadanayna way u tegaynaa heesahaaga kuwa xoogga u caanka ah ee ilaa magaaladan hargeysa marka dadku aadka u dhegeystaan waxaa ka mid a yarta dheeray ee heestaa yarta dheeray ee qaab nuuceeyay u soo baxday yarta dheeray waxaweye arunta horta waa hees aada caan u ah taariikhdeeda dhabtaana waxay ahayd yarta dheeray marka hore waxaa sameeyay horta midhaheeda ama curinteeda lahaa nin la yidhahdo najiib muusikeedana waxaa tumay cabdiismaaciil beelle marka waxay ahayd waxaa lagu talagalay najiib iyo beelle waxay ugu talagaleen inay arooskaygii iyo ay ugu talagaleen nidaam baan igu talagaleen marka xilli galaba anigii iyo axmed buula wada socono yaa waxaan u nimadnay hoolka nimidaano markaa kooxda gudoomiyaga beelle iyo najiib aan nimada meesha fadhiyo hees la tumahayo muusigeed cali isgudoomiy soo fadhiso ma fiican tahay kheyr soomaaha dhaantadaan ku haynaaye arooskuna waxaa weeye laba cisho kadib buu dhacayaa yaay markaa yay dhaheen dhaantadana kugu talagalay ho adaana qaadanaya ana arooskaagii qaad oo ay gabadhaa ugu talagasheen haa qofba waxbuu kaga qayb qaadanayaado waxaweye kaalada arooska way socotaa marka ninba marka qofku xaflad leeya qofba waxbuu la imanaya marka nimanka saas loogu talagalay marka midhihii markay qaadeen aada bay ila macaanaatay marka midhihii axmed baan ku wuri marka dhammaystir midhaha saxib dhammaystir waa lasoo wada tuuray marka marka waxay ahayd koox dhan bay ka koobneed marka heesta yarta dheeray marka la sameeyey marka arooskii baan loogu talagalay bahayd marka koowaad mar labaadkii arooskii isagoon dhicin oo maalin ka harsan tahay baan safar u baxnay safarka buquse dheeraa madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane cabdixamiin cumar uu ku marahay oo kusoo ogaanayay nolosha bulshadiisa waxay ku noolyihiin ee nolosha kula soo qabsanaya deegaanka iyo qabaleyada iyo tuulooyinka dadka ku nool si uu soo indhindheeyo oo macnaha uu habeen dhex kula dhexeeyey balil noloshooda kula soo noolaado soona arko wax macnaha ay ku noolyihiin safarka marka waxaa dhacday markaan habeen dhexnay oon islahay beri baa la noqonayaa in ilaa nin aroosna waan haddii baan u cabjiidayaa ilaanay hawl baa igu socotay yaa marka waxaa dhacday habeenkii meel dhagax buur agteedaanu seexanay oon safarka kulahayn markaanu seexanay aroortii yaa ihi demaan la noqonayni anoo ilka miciya lisanaya markaasaa la yidhi waxaas adaa lagu dhahay ama shaqadu yar soconaysa waa soo noqon doonaa waxaa yar weyaan hayso gartay marka marka madaxweyne shir yar buu naga helay dhagax buur markaasaan anagu kooxdii iyo ciidankaanagi shaqadii baan hore u soconay bulaale markaanu sii joogno bulaale markaanu tagnay qalabka rakibeenayn heesayno yaan arrintii dhadheeyo waxaan arkay arrinta ay sii socoto hore loo soconayo arooska markaa ayaa inta laisku waa kala fooday garta dhaantadii marka halka baa lagu furay bacdi lagaga jaray adigaana markaa halkii haa ku qaaday marka ceelkii bulaalo oo geelu cabbahayo oo farxa waxaa weeyaan dixdiyaana joogno baan geed qurcoo sidan hoostii baanu ku rakibanay qalabkii markaasaanu barnaamijkiisa oo fufnay markaasaa bulshadii yarta dheeray baan u qaadnay yarta dheeray haddaad unta maarilahay sida dheeftaan caloosha ku dhigan laha dhaqankeenna wanaagsan bulaale bulaale maadaama bulaale meesha lagu furay yaan ku dheelmanaynaayo bulaale bulaale dhoodiyo u faaraskayga bulaale bulaale annagoo bulaale leh nooyi madaxweyne ku celiyanali waa qaadna dana socdaan meel walba bulaale sii hayni marka ilaa iyo 18 cisho marka heestii waxay noqotay hees uu safar kusoo caanbaxday safarkii waa yeesho buquusis waxaa weeye waxay noqotay marka safarkii hees lagu xasuusto safarkii uba qoosis qof walba markuu maqla ama tv-yada kala sumarka taarikhda dhabta heestaasi meel baa ku jirta aada leedahay ceelka dhooba weyn bay ka dhaamisa dhagax madow baan ka dhaantaynaya meeshaad ku sugnayd bay ahayd marka maya haa maya safarka waanu kala sugaanay meel dhooba weyn ka shishaysaan tegay anigu dayada jiya joogtay garta taas intayna ahayn waxaa weeyaan markaad sawirka qaadato waxaa weeyaan waxay ka dhigan tahay sawirka heestu gabadh iyo wiil shee ka wada lahaa oo xilligii waxa weeyaan
انت بدن ريركم مركي بعديين نيمان كو جيل حريان تاع قورك عن كذا ما هذا ميل تاع على جيل لورا خيرها هي وحاسي وي كدحان كبدور انت بدو حاوي ارغي لا جوغان وحاوي حفظها هي كا غدويين marka dhoobo way nagteed gabadhii oo reer kulka iska dagay ninku geeliyo soo xiriyo dhagaxmado banaankeeda u geel la joog waxa ka soo daaqsmay marka sawirku wuxuu matelayaa gabadhii oo ceelkii dhoobo way ka dhaamanayso halka reer ku nool halka ay ku nooshay iyo asagoo halka ka dhaantayna oo baar qabaho la waan qoqana waan gartay marka taasi matelaysa marka waa kala fogaansho wad dadka u dhaxeeya waxa weeye fogaanshaha u dhaxeeya gartay gabadhii iyo wiilki meeshii waxa weeye wiilka meesha loo hayo ay gabadhu ka jirto iyo meesha uu joogay ha caaw ku sugan yahay waan gartay weeyaan allee marka dhaantada waa halku qabsi meeshaas ay ga jirtaa tolaay caaw ka mag dhawey allee wax wanaagsan sawir qurux badan waad ka bixisay dadkuna ay wax badan markaasi aad uga iftiimisay dhaantadaasi yarta dheeray imikana waxaanu idiin saareynaa dhaantadii yarta dheeray iyo waliba muuqaalkii quruxda badnaa ee cali dhaanta Now when I send you
annaguna halkan aanu ka dhaanteynaynay idinna intaad daawanayseen heestaas aad la socoteen mar kale ayaan idinku soo celinayaa iyo cali dhaanto heestaasina barnaamijka ayaynu markaasi ku furanaynay cali waxaad ka soo kicitintay magaaladii jigjiga meelo kale soomaalidu degtana waad soo martay sida garowo markaasi aad calaamsaarka madaxweynaha kaga soo qayb gashay safarkaagan hargeysa aad ku tiri muxuu daarnaa markaasi nimco safarkaygan hargeysa aan ku imid horta marka koowaad hargeysa waa magaaladeedi waxaan u malaynayaa imaantikeeda inaan u baahan isweydiin waayo waa magaalo faneed waa magaalo fanaaniinta ku badan tahay waxa weeyaan mar labaadna marba haddii aan luuqadda soomaaliya ku hadlay meel walbay soomaali joogto waxaweye waa imaantikeedu waa muqadas in la tago iyo inaan ka soo dhaantayaba mid alaba safarkayga hargeysa haddaan usoo noqdo waa safar aan doonayay inaan bulshadeeda iyo taageerayga iyo walaalahayga reer hargeysa inaan macnaha la farxo oon la dhaanteeyo aan doonahayay waa inaan magaalada hargeysa in badanna aan doonayay inaan imaado maxaan ku dhahdaayay ay ii suurageli wayday inaan hargeysa burgana ka qabto laakiin alxamdulillah maanta ii suuragashay inaan imaado barnaamijna aan ka qabto oon ka dhaantayay hargeysa haddu ala yidhahda waan garta walow la iga sugahayo oon u wado waxaa weeyaan dhaanta reer hargeysa waaw alla ilaaha waa cajiib waxaa hees hargeysa waxaa weeye dhaanta ku jirta maad maqshay hargeysa hees ku jirta mooyaan hargeysa hees ku jirta maarka hargeysa waxa ku jirta maad maqshay hoy soo socota oo kale hoad arki doontaan haddaa la yidhahdo marka bandhig faneed baad dadka u qabanaysaa bandhig faneed baan rabaa inaan u qabto insha allah hadduu alla yidhahdo 13th February inshaallahmaanta khamiista insha allah haduu ilahay raali maalinta khamiista habeenku jimcuhu soo gelayo marka noqonaysa haa waan garta maalinta khamiista habeenku jimcuhu soo gelayo ayay noqonaysaa haduu allu yidhaahdo marka habeenkaan sarabna aniga ree hargeysa waan garta inaan saa wada jibina baasha ree hargeysa baashana way yaqaanaano jigjiga intaad idin jirta moogta aad iyo aad barnaamijka qaban ree hargeysa waan saragnaba noo imaadaan oo nala dhaantayaan fanaaniinta waaweyn hadday noqdaanna ayagaaba naga badiyoon ku yirinaa sida maamad khadardaahir oo kale qadarateeg waa ree jigjiga xadraawi oo kale abwaanki weynaa waa ree jiga fanaaniinta hadda ree jigi iyo ree hargeysa waxa weeyaan ku waaweynaa iyo ku yararaaba xabiig walba saasa lasu dhex socdaa waa garta marka waxa weeyaan inaan anaguna hargeysa aan ka dhaantayaan rabaa ree hargeysana ay wada dhaanteeyaan oo waxaa weeye marka la yidhaahdo dhaantada caawa inaad inaad tartan baa ka socda hadda moogtahay jigjiga tartanka dhaantada marka dhalinyaro badan oo daawataan noo timid oo maxaan ku dhahdaayay ree hargeysa waan gartay qaar baa commentiyaday ka dhiibayaan odhanaya kaasidaa ma inaa dhaantada saas ahayd marka waxyaala badan waa lasla qabsaday marka hal naa ka dhaantayna arrinmaan oran dhalinyarada si fiican noo dhaantay oo sida hadda kooxdeena yararko kale waxaa weeye waana dhaantada bartaan iyagana waan gartay marka qasadkay waa inaan show ka dhigaa dole waayo ciyaaraha dhaqanka iyo hiduhu waxyaabaha la wadaaga ee soomaalidu dee bulshadu ay wadaagto ayay ka mid yihiin taasaa dhalinaysa markaa in dee marka kolba nooc lagugu tuuro aada noqon karto weliba fanaan markaad tahayna inaad ciyaaraha hidiyo dhaqankana aad wax ka garanayso heesahaagii iyo waxaynu u tegaynaa albumkii cusba albumkaaga cusub magaalada waxaan filaya inaad jigjigon kusoo duubtay se meelo kale jiro aad kusoo duubtay maya albumka cusub waxaan ku duubay hargeysa kamaramaanada waxaa weeyaan tomijisiisa dambe waxaa lagu sameeyey adisa waa lagu sameeyey hay waxaa weeye adisa baan kusoo samaynay waan gartay marka muuqaalkiisuna u dhan yahay oo waxaan ku duubnay deegaanka soomaalida iyo adisaba waan gartay marka uu isku jiraa mid ka mid aan soo qabanaya heesahoo laya balxaroobay
بالحروبي بالحروبي ما محي لا قلق لي بالحروبي هاي بالحروب مركو روب سهوري واقرته وحوي ما يطول قرح بذن بوليه هاي وعندها قرون أذقنا وليه عرف ما روك مركو حاجة دقة كاتشر وانقرته وساعة دقة كاجس سقفته عرف أذد قوم بوليه روك مركو حوي ضربت ساعة وظلام تكرم مركي حوي هاي إني ما خرب كيرت هاي بلع وحليه هاي بلك ما قبل قرح ذات بالقوة ماني الله سبحانه يا أذ بيوه يا قدت كروب كاس وانقرته شيء تدو حوي أن تد كروب كنوع عس كلام مركو داعي هاي سن كان والله راه أذن والله إجا كل وقرح وليه هاي إياه بالحروبه يخت ديريت مسدري قبدون بعد امانته قبدون بعد امانها هي قبدون حاول دي ما حدانا امان ما حدانا الامانين قبدون ما حلو سوي لا هو انقرت وكوين الامانه قبدون امان بمذين مروه حوي وهويدين او غبر بي سوهيت مروه ولاشانو مروه حاسكاغي او غبر غبر مره ابتبا اوتو كل دلاتي مره قبدون عايمله امان مويان وانقرتي بل واكاس مركنا بالحروبي بالحروبي مركا بالحروبي بينو وصار هنا دفع. ها بالحروبي اللعبي لقليو بالحروبي سيدا الروب كوي اما الرئيس كوي رسالة اللي ربي توي الله إليه وعجيب واتاي مركنا ووقت جدا انتده يولي با هستو سنجل سارة Yeah.
dhaantada iyadaana intaas ayaynu kaga imaneynaa ee magaalada Hargeysa joogtaa waana sheegtay safarkaaga iyo ujeedadiisa iyo inaad tiri dadkii aan jeclaa baan rabaa inaan reer Hargeysa de ka soo tumo aan waqtiga la qaato ma markii kugu horeysay Hargeysa timaadaan sa marar kala jiray nimcoy aan horta Hargeysa waaban maalin joogay hay one day aniga oo ni saaxiibkay soo kaxay safar aha oo ardaya ardey baan aha shaqo joogo soo kaxay allaah maanta waa maalintii labaad Hargeysa laakiin adigoo fan iyo dhaqamada maanta bay maanta bay tahay ikuu tahay marka Hargeysa waxa weeye magaalo aad u qurux badan dad wanaagsan baa ku nool ma ilaawi karo macnaha sidii la isoo dhaweeyay sharafta lahayd macnaha waa noo fikirkan ka haystay dad wanaagsan dadka jooga waa gartay macnaha waa dad qolaltinimada aad u tixgelinaya waa dad fanka aad u jecel oo dad fanaaniintooda qiimeynaya waxa weeyaan waa dad aad iyo aad u fiican boqolkiiba boqol waxa weeyaan dad fankan wax ka garanaya wanaagsanna ehelna oo walaalaan is jecelahay weeyaan marka waxa weeyaan Hargeysa magaaladuna caasimada aad bay qurux badan tahay maasha Allah Hargeysa anuu waxa weeyaan sawirkan kama haysanin waan gartay laakiin absolutely waa magaalada waa aad bay qurux badan tahay lagu dhexlumayaa dheer tahay waana kulaalinayna si aanad waanad u lumin inta badan nin waxa tahay un dhaanteeyo aanu aragnay isagoo dhaanteynayo markaas heesihii dhaqanka qaaday waqtiyada aanad hawlaha ku jirin ee aad firaaqada tahay maxaad jeceshay waqtigaaga inaad ku qaadato inta badan markaana dhaanteeyay nin eeran waxa weeyaan aanan waxba qabanaynin waan jecelahay asxaabta dhalinyaradeeda inaan la soo wagareeyo iska soo sheekaysto meelaha kafeega saabo waan jecelahay inaan gurigeyga ku nasto gurigeyga fadhiyo inta badan laakiin markii aan shaqo qabanno waxay u badan tahay waxaan gurigeyna ku sheekaysto waa qasab inta badan waxa weeyaan mar haddii aan barnaamij lahayn ama aan shaqo qabanaynin guriga saan fadhiyo waxa weeye programmada TV-ga ama internet-ka tan waxaan iga noqo balwad ma lihid ma filaya may waa gartay balay balwad hay marka walla weydiiyey inta badan de fanaaniinta iyo qolyihii naasi waxa la yiraahdaa ma ayba ayba balwad ayba waxa weeye qofol balwad balay waan gartay marka qofol bana dabeecad khaas u leeyahay gartay marka bunkun baad cabtaa marka adigu bunku kale wallahi maaba shahan cabaa hay bunka hadaan cabo ku hurdoonaya waan gartay jaa hadaan qarin ku hurdoonaya gartay marka miskaxdeedu waxa way dhan kale u shaqaysaa kalaaba gadi waan hurdo badanahay waan orod badanahay waan gartay ma haday shaqay taalo ma saaxdo hay hadana shaqay oo leena hadii la rabo afreshan shawan chief cross ku bixisa waan gartay madama oo aad tahay nin dhaqan oo lagu bartay oo qofka ku arkaa markaas markaaba ku sawirnay inaad tahay nin dhaqan oo dhaqankii xambaarsan iyo dhaantadii oo dhaqankii Soomaalida ah markaad meelaha maraysa maxaa lagu arki waay sidan aad ugu heysto dharkii hidaha iyo dhaqanka adigu ku labisan meelahaas maray inta badan wan sameeyaa wan xidhaa horta waan gartay mana aha mid aan leeyahay macnaha sidan aad tahay sidaa sameeyaa waan gartay waa mid iska caadi oo aad adeegtaa boorsadeeda inta badan waxaan xidhaa macawisaha iyo go'yaasha waaweyn labadayda qeyd ee cadna jamcaha waa iska xidhaa markaan rabaan xidhaa waan gartay marka sida dadka caadiga ah nolosha simanaya anoo suudkana waa iska xidhaa dadka dharka caadiga ah waan xidhaa gartay dhar walba waan xidhaa kuwan go'yaasheeda iyo dhaqankeena waa iska xidhaa sida labiska caadiga ah bay yihiin galab ku labistaayey maalin ku labistaayeyba waan iska xidhaa marka ma aha laakiin midaan maalin walba ku taaganahay sax laakiin dharka caadiga ah bay la mid yihiin waa tahay markana albumkaagi iyo waxaynu u tageynaa daantadii timasada relay waxa weeye waa daantada albumka ku jirta way iyadana kulay waa sad u sheegtay gabadha maxaad u amaantaa waa tarimo gabadha baa lagu amaanayo midabkeeda iyada sagtay quruxdeeda marka sidaas aad u eegtahay weeye sawirka guud waan gartay ma mas'iido indhaha meel ka soo jeedin ba mas'iidadku inta badan masiska waa qurux badan yahay marka timasada relay gabadh timaha xamran waxa weeye gabdho timaha way xamri jireen waagi hore marka timasada relay markii ilaahay sadarkan u sheegay inuu ku barbaayo in la waxa xamarka naftigeeda aan sheegay waxa laga yaabaa inay dadku bar garan maanta laakiin gabdho timahaasi isoo han jireen waagdad dabniinkii yar yaa waagdad ma garatay afku sagal madow oo gabadha af madow gabdhaha inta badan dadkan waxa weeye
قبلهم مركب أول مركب عف مدود قبلها كتلمع لنا شرط لكن هادو حد مدود قبلي حسيتي وحتى يرم المرسلان مركب ترى قبله عف مدود عايب أنا وقاعد طوي ترى أنا قاعد فعصاي أنت ما قالت شوي وين قرتي مركب حاويا تيم السدر لي عفكو سجل مدو وهذا الساقضة قلبك وهذا كل سبعتي سكر هذا الصباح ذيو لك مود سدر الصباح مركب وحاوي و كاغوس لي كفت الحوحة حوي واتاي وين وصار نوافل يا مركبنا دادك يولي ما نانتا داسي تيم السدر لي على نانتا Sobrados
واتهاي ولي وحين كتشرناهم دانكي إيو دانتو إنك إيه إنت بدن ده دانتا ده أمي نحن قرا هم بكسوشيا كإن دانتا ده صاد تنتي دانتا ده صاد قاد دانتا ده صاد كهستي دانك هسا هكله يعما يسكتي ده دانك هسا هكله ها نيه هو يسكتي هاي لكن إنت بدن مو بدني سببتنا بس كعب أنت هاي مرك عاوي شو عاد مرك لبرنا يا قفل بفيلي وبرتها وين قرته مرك تباش دبرت دبرت في كل هذا هاي مرك أنا دبرت كي وأنا هسا عدانت هذا عدانت هيو مرك هسا هو نحاول كل هسا عن قاضي وشران لكن واحد مقال سميها الحبة شرته أما فيديو أنا دبي هسا ليه هذا بحاجة بشرته أما هرجيلا ليه هذا بشرته كل تاس وان قاضي هسا كلنا وان قاضي لا أفرشنا لكن ما هسا عن أم بعريمي يماها، عريمنا كان كله عن نولي يماها عن هرمري يماها. وقرته. مركا. تنم با واحد لا. تنم با. تحسه هلا يقصه هجاي. ها وايا مركي فيدباك عاد كيلس بالشدة. هاي. وحوي أن واحد كوفي عنده هاي سدوا وحص عليه كل شيء عليهم بالشدة. مرة الباء. وانقرته. وحلو قيمة يفن كانوا بالشدة. مركا بالشدة ما دام عند تذا كيليان. بالشدة واحد كيليان بان شعلة أنا نكرة على قليل. مركا هسه حوي ويرين لكن ما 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 أنا. waa eedana ma dhaxta laani heesaa alla ilaahay sax iyagana waxa leedahay markii loo baahdo ee waa tahay gabagabadii barnaamijkay inaga joogna wadamadaasi iyo qurbaha ayaa tagtay labadii go'e cadcadayn ku waydiinay qudhoodo adigoo sita oo heesayaan markaas ku daawanay bulshada halka ku dhaqaninta badan deemaba arkaan ee markaa hidhihi iyo dhaqanki iyo dhaantadii geysay qaab noocee ahayd een hortana waa runta waniga qurbaha tagay si fiican baa leeyso dhawey horta hay dadka qurbaha joogayna waxa way dadku inta badan waa dad entertainment iga aad u jecel way dadkaas qurbaha joogay waan garsa waana dad aad TV-yada iyo YouTube-ku baalkan ay dhahan yaad ugu xidhan hay waxna YouTube-ka dhahan aad ugu xidhan way internet-ka waxna ay dhahan hay wax dadka aad ugu xidhan way dadku ayaga wadaantada naga yaqaanaba marka si fiican baa liisu dhawey si fiican bay la ciyaareen waxa wayan si fiican bay baash u timahay koox maana wadan ciyaarta ayagoon baa koox yahay hay marka lagu dhufto ta saarta wajibin ha tii la saara wajibin horan bay galayeen marka waxaan sheedii waxa way dadka marayay wada haya baasin waxa moolkii kale baad jirtiye moolkii siidka may kale wada imaadeen baasin dadkan marka si fiican bay wada jibinay marka qurbaha wax yar badan ba saas tarikh badan ma kala soo kulan ee waatay gabagabadii barnaamijka isla hoolkaasi aad sheegtay dhaantooyinkaaga mid kamida ayaa hoolka jigjig hoolkaasi ma taariikh buu ku bilay holka weynay chicksi waxa weyn holka marka koowaad horta markaan fanka soo beeray holka imtixaanka laga qaaday hay midka labaad holku waa holka loogu magacdaray holka sayidka sayid maxamed abdullah xasan midka labaad waa holka ugu horeeyay deegaanka macnaha hol inta la eeg deegaanka laga soo gaalada jiga waa holka hadii mar dawladda laga hoggaamiyo shirka lagu qabto shirka dawladda ka dhaco hay waa hoolka fanaaniinta lagu caawiyey waa hoolka kaliya waxa weeyaan aan ka soo baxnay anagu waa hoolka kaliya mar walba wax ku qabsanno marka hoolku waa hooyga anagii marka la xuso sharaf buu mudan yahay marka alablaay ciyaarteen la maayele hoolka weynee jigjiga helaya kuud gabadhii hoolka weynee jigjiginta la soo fadhisay helo loogu tumo casuumada ma dhinna waa waxaan la aragnay gabadhii waxa weeye doonaysaa waxa weeye inay jigjigo taariikh u dambeysa doonaysaa inay kiis taagto waxa weeye waxa weeye in hoolka weynee jigjiga loogu dhaanteeyo banaankeeda maaya meel kale maaha hoolka weynee jigjiga qof gabadhii ama qofkii nasiib u yeeshay inuu dhaantay ku tumo waxa weeye skoor baa u xidhan waan gartay marka hoolka dhaantada laga aabiyo way laga bilaabay ilaa imikana laga wado sax alla ilaah ha ee waa tahay wax kaloon iloobay oo aad ku sii dari karaysaa maadaama barnaamijkii gabagabay yahay miyay jiraa may wax buurona ku sii diri ma jiro balana ma jiro wax dhuubanse waxaan ku dari lahab wasalaamaya bulshooyinta taageerayga bulshada soomaalida meel bay joogaan hadday yihiin dowlad deegaanka soomaalida dowladeeda sharafta leh dowladda maxaan ku lahaa somalilan jamhuuriyad puntland ethoobiya guud ahaan bulshada ethoobiya guud ahaan soomaali weyn wadamada yurubta ay ku nool iyo ummadda soomaalida ku nool meelbay joogaan waxaan idin leeyahay aada baan idin salaamaysa kariya laaba waxaan leeyahay reer giisa
وأنا صدق حي طبعا كتلفون وبدنا ورد رجال قسيس سوري كل وشنا وراء رجال قسم حدودنا الله هاي هرقيسة كهالي وثقبيه وحاول وشرين هرقيسة هي أنا جا هي محمد كرادا صاحبك يقولي محمد سلام برا الله سبحانه هي فنان أنت وحاول ينهلك شوكته وحاول ين هي حبين كاي ده أنت ذا يعني شاء الله إن الله يشكرك والله ديك هي رجال قسيس أما قارب أما قارب أما قارب أما قارب بارد قيسك تدبو قيسك وحد نوشيك تينا دمكا بندق فنات الله يسكو أركياد مغالدن هرقيسكو قابنيسو شعبك هرقيسكو دقنيك سوقير قليا اسومان لان هرقيسو كليا ما هي قبال لبادن باتشرا قبال لدا ايه قدو دانا محاكا قرشيسا نمعوا سهل فيعان ورطا وهرقيسك سومان لان هرقيسك ليما قبال لدا سومان لان قال لي هذا مكان وكلب حنو أنا جري هرقيسة إن شاء الله واحد شاء الله هنا صفر ذي ذي دمبينا وخش سنتونا إن شاء الله هنا سيب الله عليه وانك قبل الله كلا هيجنا ومركا كجري ياش قبل الله كنا قلنا آه أنا نتوقع هذا اللي يراه مركا وإن شاء الله إن شاء الله هنا وخش صفر قصة الله هذا بعد السلام يا بلالي هذا هو كيبل تي في هذا بعد ما سكتين هذا نفتي عقب موت قارب فنان هذا كتاي موت وحير وحير بلقاك شو قلنا فنان نقطة إير بقى كيف حسيت كل بقدي وري سنة بعدين تي في محمد صومالي والله ان ادغنا سدا سغد بردي سدا برنامج كاد غنا قيبنا غلا ودي اد با ما سنت اني على دانتا يو هيستا دي هيس ما ماك وا دانتا اي واتا تاداسي هول كوين غهلا يا كاد سداسي يو نباد غليو I'm gonna make it.
dhaamayay.